شركه حوالده هوريال اونلاين. هوريال اونلاين وشركه كشقيسه دينا حوالده يصرف لعقها وحاي كعام بحري اديه كوفن دكسيو ايو وحيا ربضان او اي كده رئيسو شركة لها كله مالو باو اي اهلاد اي عائلاد اي جوغان هوريال اونلاين و اي كوب سينيسا هوريال اونلاين وحيا بها كله اي بوشنا او تلقى شيء وحا كمدا صرف كلا عقها هدي اداني شد ان اد لعقو قراد وقالت مالك بحث ودن كان يوكي وحي كوسا ليسا قابك ادكو لكرتو لما لعقها ضباهن تهي حوالد هوريال اونلاين وحوالد دتك كاريكتا اي سوين وهلين حرمه دو حي كو يالان بادنتون يو فينسبري باك مقالة لندن هدبها موبانين حوالد هوريال اونلاين وحاد كلا حريري كرتا وبسيت كولا هوريال uk.com يو تليفون هذا النمبر اي شاشة دكو قرن هوريال اونلاين. بشارة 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 بلشو يدوكنا بالغير لها ملك استواء الدكتور وحوالدي لدن اكسبرس او لم يدوكو بها سنعيون دون ذا دعال ذا لدن اكسبرس ولا قوى مرمان لدن اكسبرس من لقو يسا ادنيا او لدن اكسبرس ولا قول لدنا ذي ملك استواء بلشو الدكتور لدن اكسبرس خرشو دو او يهي كدرس او كقادو سبح دقيقة ايا كير حوالد لدن اكسبرس وحي قد وانت يا حوالدها كلا يضل عيها قارسيسا قولي كستا ايا قوب كستا ايا قيت كهوستيسا ملو البودتكو اي جوغان لدن اكسبرس وحي كشغيسا تكس مسيج كا يضل وليبا قد بدن او لعيها كدرس دي لدن اكسبرس ملك استواء الدوية دا اي كل يبالين لبنتين اي هلالين اي بلشي ملك استواء جوغتان محايدين دي لي سيان لبنت اوهلا شاننا نحررتان حوالد لدن اكسبرس لدن اكسبرس لدن اكسبرس kuna sida walaal markasta aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray warqad qoraal ah oo ku magacaabaya golaha amniga qaranka Soomaaliyeed kadib kulan looga hadlayay xaaladaha amniga dalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah degmadaha Soomaalida oo degan magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan inay dulboob ka wadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi. Arrinkan ayaa waxaa ka hadlay fanka madaxtooyada Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka hadlay socdaal shalayta magaalada Talaax ee xarunta maamulka Khaatumo ay ku tageen wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku xigeenka Puntland iyadoo wasiirka arrimaha gudahana arrinkan uu kaga hadlay deegaanka leedahdo oog oo ka tirsan Soomaaliland. Magaalada Baldogo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu caanay masaara iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi iyadoo munaasabadaasina ay goob joog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka iyo weliba siyaasiyiin ganacsato iyo waxgarad kale. intaasi waxa ahayd daawada aan qodobadii warka ugu doorka reenaa markana warkii oo fidsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray warqad qoraal ah oo ku magacaabayo golaha ammaanka qaranka dalka Soomaaliya shir looga hadlayo xaaladaha ammaanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. wariyaha Cabdimaxamed Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
waxaan waxaan u baahanahay maanka qarankaas markaan ay ka soo qaybgaleen madaxda dowladda Soomaaliya saraakiisha lamaha kala duwan ee amniga mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu shirgudoomiyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu waaray saxaafadda oo dibadbuu ka ahayd, waxaana inta uu mas-uuliyiin kulanka lagu gurfeeyey arrimaha amniga qaranka iyo qodob ku qotoma hannaanka shaqoobada ee degreeta kulan cadu madaxweynaha kaasoo loogu magacdaray guddiga golaha amniga qaranka ee xukuumadda ay madaxweynka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Kulanka oo qaatay saacado dheer ayaa waxaa markii soo gaabay kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo Jamaal Idriisow, waxaana uu faahfaahin ka bixiyeen xorta qodobada ka soo baxay kulanka. Golaha amniga qaranka Soomaaliya oo ujeedadiisu ay tahay siyaasadda la xiriira amniga golaha waxaa shir gudoomiyay madaxweynaha, waxaana xubinka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, wasaarka arrimaha gudaha amniga qaranka, wasaarka maaliyadda, wasaarka arrimaha dibadda, wasaarka garsoorka. Wasaaradahaas waxaa kaloo golaha iyaguna ka mid ah oo dhanka farsamada iyagana loo kaashanaya talayaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, talaha ciidamada xoogadaha Soomaaliyeed, talaha ciidamada maleyska Soomaaliyeed, talaha ciidamada nabadsugada iyo talaha ciidamada asnaabta Soomaaliyeed. Markan wuxuu ugu baahan yahay golahan muddada hore ku jiray golaha amniga qaranka waxaa loo sameeyay xoogeyn baara oo u qusaysa sida shirarkaas oo dibdaankooda u dhaqanahaayay dabada lagu samayn lahaa baahimada baareed iyo xiriirka ka dhexeeya xoolaha amniga inay maaragtay bukaantaas lamada maaragtay mashuur ka noqoto. Golaha saa sheegay golaha ugu sarreeya maaragtay xoolaha qaranka wuxuuna ka shaqayn doonaa xuquuqda aasaasiga shaqsiga Soomaaliyeed ee arrimaha amniga, waxaana ballaarin doonaan istraatiijiyadda amniga qaranka muwaadinkooda guud, waxaana mid qaran kormeer ku samayn doonaan go-aamada maaragtay arrimaha amniga la gaaro, waxaa dhigan doonaan miisaaniyadda iyo kulanka ciidamada iyo sida loo fulin lahaa xoolaha amniga amniga raadka oolada si baara sala xisaari doonaan gaar ahaan dumarka caruurta iyo dadka xeraanka barakacyaasha kala dugan oo runtu aadka u talaalaysan. Marka hadda shirka maanta la furay ama maanta ku sareyso golaha amniga qaranka ayaa waxaa ujeedada aad fulitaanka shirkan ugu horaan maanta qabsameen ugaa dugada doon isbuuca marbuu ka hadoonaan kulanka waxaa loo waxaaday amniga qaranka ama goobduu ka ahayn madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa intooda fiinay looga dhawaaqay muddi loogu magacdaray guddiga amniga qaranka, waxaana afka guddigaasi ku hadli doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed Kalsan TV magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay xaaladaha xuquuqda aadamaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo munaasabadaasina ay goobjoog ka ahaayeen wabdi ka socda baasha caalamka. Wariyahana Cali Sheekh Maxamed Cali Ware ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray. dalka Soomaaliya oo shir gudoomiyay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya sidoo kale kulan ka qaaday mas-uuliyiin ka socda baasha caalamka oo ka mid ahaa qabaal madax bannaan oo lagu magacaabay Sheikh Soomaaliya baaritaanno ku sameeya arrimaha amniga dalka Soomaaliya oo maanta loo qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Muqdisho. waxaana kulanka qabaa ka bilaabay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay baasha caalamka ka socda Sheikh Soomaaliya ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dowladda Soomaaliya kuwaas oo dhammaantood sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo arrimaha amniga dalka Soomaaliya. gudahooda abaliya oo dhawaan magaca ra-iisul wasaaraha ciidamada abaliya ee baaritaanaha ku sameeyeen ayaa ku soo bandhigay qodobo dhowra oo wax looga bedeli karo xaaladda hawada abaliya hadda ka jira dalka Soomaaliya. ra-iisul wasaaraha oo talaabo dheera shirdan saacad oo ku lida ka hadlaya waxa uu sheegay in qodobada la soo bandhigay ay ahayn qodobo dhowro ka mid ah qosaaray xukuumadda qabaal kala talaya qosaarayan dadka shacabka una dabal qaadaya dowladda dowladda qosaasa ee sidoo tahay loo dhaqan galin doona ama ha noqoto midda xaraadka ama ha noqoto midda jinsiyadda ama ha noqoto midda
wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland ayaa ka hadlay socdaha shalayto magaalada talaax uu ku tegay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka puntland. haddaba hadalka wasiirka waxay noo soo koobayaan warlahana mahad cilmi cashuur oo jooga magaalada xukuumadda somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyadoo jawaabta hadalkana uu bixiyey afhayeenka madaxtooyada somaliland. wariyaheena cabdiraxmaan ayaa warkan magaalada hargeysa inooga soo diray. afhayeenka hadalka madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland mudane axmed saliibaan dhuxul oo maanta shirta ay ku qabtay xafiiskiisa ku yaala aqalka madaxtooyada ayaa si kun uga jawaabay hadalashan ay ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciid injineer faysal cali waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi cali maxamed yuusuf cali guley, taasi uu sheegay in madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siilaaya uu ku fashilmay hogaaminta talada dalka. waxaa jira guddoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe iyo ninka la yidhaah cali guray oo isla xisbigaasi ka tirsan ayaa saaka sida intiina badanaanba in badano ka mida ku noqon magaalada hargeysa arkeen waxay qaar ka mida jawiyadaha ay kasoo wariyeen ay ka soo gudbiyeen waxyaabo ay ku dhaleecanayaan xukuumadda iyo madaxweynaha. hadallo qof mas-uula oo mas-uul sheeganaya uu ku hadlo ay tahay wax bilqaafku ah kuu yahay madaxweynaha iyo srmti baa lagu fashilay isagu wuu jeclaa srmida fashilato waayo codkii kalu ah qof kastoo masalan rabitaankeega iyo horsocodkeega aan doonimanaynaa wuxuu ahaa mid kasoo horjeeday wixii ummadana ay ku burburtay wixii ummadana ay isku ceraysay wixii ummadda lagu hogaaminayay ee maanta milgaha iyo qaranimada iyo sharafta qaranka keenay
مكوى لباتكا سنو مسوي اتركا مسوي ادرجتي لايشرفت مدى كرامات ايوي هين الى مدى كرمكو مكي لوضع مستريس ايفاشر تباتا بالسويدية وحتى الوكودي وحتى الوكودي وحتى الوكودي وحتى الوكودي وحتى الوكودي لكن وحي لسوق التسغال يطمس مبوخ وغي حكومة إيامك حكومة لسفر بردقو وحقيق حكومة إيه أنت قبطي إيه حوق يحوق قبطي مرسل كنت رايدة وقبطيها فيك من أحتوى سمريد سومال لأنا يكدن بيكدن مركي قالن دي شرعها قولان غار كمد والباين في الدلقو أبا بكسو يريد قدومية حزبية معارض كيو حزين تمر فيس العبي ورعبية عبد الرحمن هرب داود تلسن تيفي قال وأنا أرسل لهم رشاد عبد الرحمن النبى مملكة بوتلاين أي واحد سياسيين كتب سنة ديوان كاسي أنا كسوة شيلة أو سبوة أرينا يعني سبوة الوقت يبقر الهاون مشرح النبى مملكة سي إلا أحلى من الغضوب هذا أنا بعرض لندن أي واحد قار كم بعدد كرر بوتلاين أي بدن وحال سبوة ما دون اسمها جراند هاوس هل كاسو أي كسر يوم من أسباب أي كم وشين يوان إن التغيير الآن هذا الحلقة يسوسه تعبو مشرح رئيس الوزراء هراو دودي كمال بارك عهد عبد الوان الباس عبد الله فافعل كساب سنار الكاسي وحن مقارد لندن لما ودي عريو متكم دور يا شينا حلوان تسمعيو تابقى لي اسمدكو وطر هاي الدتك عبو ترى يوي كسيقيني صوت رؤتك عبو عبد الوان كتاقر يا طاري عبد البرير رورياري دروا عيركم ريني وشجر كبيريري دردر ربا قبلاني وقلكو بقو صبحي بارشا مركب صد شامبو غيقا غيقاني ولو بيشة الدبيض إن شاء الله كل اللوغو قبل حاري مصرحة مدحوين نمدى بوتلان بروفسور عبدولي علي قاس يا اللوغو قبتي حافظة هانجرلاين ايقل بيت كمقالة تلندن كلن كانوا سوق قبل قابيه قدوميه حقودي قبل قابضة دور الشدة بروفيسور عبدولي علي قاس أبوان عبد الرشيد يوسف جبريل يا وحى كسوق يبقلي مسؤولين هراي الحلال وسوق قبتي بوتلان يدو هالكاس عيكا هاللين قيبها كل دواني بالشدة كلن كان عيدا ما انضت كيكا هاللي وحى يذكر عيني لو ياهي بروفيسور عبدولي نيكي كلية توبتا توسن حلقا كوريدي كرا بوتلان اسلامر كان اسبدل موقضة كدالين كرا إلا يهيل يهوب لبربرتاقات iyo soomaali halkii ay mu kaga baaqdeen calankeedu kor loogu qaadi lahaa in bay daqdeen maanta ka soo saari lahaa hay waxay ku cuyoontayba ka hagaajin lahaa qofkii ku hagaagsanaa waxaan u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah oo ah tahfurka musharaxnimada doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u tartami doona insha Allah hoggaanka Puntland tabada kun iyo afar iyo tobanka hadii Allah idin waxaanu isku nimid inaynu taageerno Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas taageeradiis ayaanu isku nimid taas ayaa muhiim ah maxay yeelay waxaanu u aragnaa ninka kaliya oo maanta waqtiga haadirka ah inta laandi wax ka qaban kara tirgelinta waxa way horta waxaanu maanta isugu nimid waxa warmuutiye ama wax laga press conference waxaa hafreen kooban inaynu dirno maanta laakiin shir maaha maaha shir aynu ugu talagalay inaynu Cabdiweli ku taageerno ee waxa heeb fareen ah aynu u dayno shacabka reer Puntland inaanu ka jaaliyad ahaan hadaanu jaaliyada UK inaanu soo dhawaynayno isbeddelka jecel ahayna in Cabdiweli taageero inagu ma saashaynu intaas oo ah talabaad waxaanu ku aan dib xusuusinayaa idinku wargeynayaa wargeynteeda ii raacda inaan dhigi doono xafilad weyn oo ilaa laba kun oo qof ay kasoo qayb geli doonaan aqoonyahanno isima cid kasta fanaaniin iyo soomaalida inta kaleo dhan ee taageerayaasha cabdiweliya maaha inay reer Puntland oo keliya cabdiweli taageeraan soomaalio dhan baa taageertay dad badan buu kuleeya saaxiibadiisa wax ku oolka ah taasoo aynu kaga tashanayno maslaxadda iyo danta iyo horumarka iyo isbeddelka Puntland kooda dadarmaya qodobka koowaad ismada Puntland oo ah runtii marjaca loo laabto runtii aan ka codsanayo inay soo doortaan xildhibaano tayana xildhibaano wax ka bedeli kara waqtiga lagu jiro munaasabka ummadnimada meel ku nooshahay
هدان تردو كذا حينين هم قرسن كرتو فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك بمعرضة بابا وحرمة قبل كباي أيها لغو قبطان من أسلات سوى الوصو أغا سيناء ولغو على مسارة يوم يتكمل أغضي عاشت بقا كبير عن كاسي من أسلات دن أيها وحا كقرب قرار مسؤولين كسوعتين دولدة فدرال كشماليا ما ملك قبل كا سياسيين قنع ستوي وحقرب واليوم عبد القادر شوكر أيها وحكا مغاربة بابا وموضش ودري صراحة سعر صراحة ما شاء الله سمي أيام جدول وهدود لو على مسار من مراق علي عبدون رام وأنا قالوا مراق علي بور مراق علي بور أي كم مقضي مراخير عبدون رام الدين يا مرخي ما سود داري وأي كسو قد جل مسلم كلا دمان سبع ما موقع بابا كباي كلا دمان سرا كيشا بورس كاي من الترجع أبو يانا كونفرت السومالي يا مراخير عبدون رام الدين يا مرخي جل سترا كونفرت السومالي يا سبع كلا مناسبة بانية يا كسر قبلي مسؤول كسر طور وزارة أرمها بغاها وغراء وصل بانية يا كعمي مسؤول كسر طور وزارة أرمها بغاها حركي معالا لها يديق لي مرسلة وبوغان وان مراح مراحي غير أسو مسان أسو مراحي غير مسان أسو بوغان وان أهلا معالا لها وفرح سنعي كوزارة الآن وعن شاء الله تعالى مرقورة هناك كرمال بودا وقفا كان قول ماني باي كارا عند المدى بعدما ما انت فهلا الحمد لله من الشقالي اللي مابا ماتي وحن سفيها عبد المركة الشقالي اللي مابا ماتي هي عبدية مراق دوها ريسا هي مركة عويان وعفان وعن المعلم عامل قدري مركة عويان وقردين إن شاء الله تعالى iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isasoo tarayeen islaqabsiga la xidhiida dhinaca gobolka ee ka aroosan magaalada muqdisho ayaa waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay kulan laga soo horjeeday dhulboobkaasi haatan ka soo ifbaxay magaalada muqdisho iyo deegaanada ku gadaaman beesha mataan cabdulle oo ka tirsan beerweynta afgaal oo iyadu maanta kulankaasi isugu timid ayaa ku eedeysay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk soomaaliya in ay ka dambeeyaan dhulboobkaasi afhayeenka beesha mataan cabdulle cabdullaahi xasan abuukar ulweyqan cabdullaahi dheere iyo xubno ka tirsan guddiga ay leedahay beeshaas
سمتان عبد الله أي سعر له وظهر ليا لباطل سعي حمل من كعب أيام وعن كوي متشر بالعالم ليش تيغانك مقدشو اللي يدعو متان عبد الله شركة سوئي كجهد لايين لباطل لغوها يو ستة أي وقت خارب أحسن لغوها يو تيغانك دبك اللي اطلق انت لغوها تنكواد وحيت عي قولك غوفها سيدة غالبك سوماليك هو استقانا مركي اللي يدعو مقدشو تيغان كغوف الوية قانا هالقرى الوية قانا جدك بلعط شمي الله الحوصي شغل عندها هذا ولا لم يقان لي هذا مكان عبد الله قاف بتكاس لم يقان هذا قاف له سوا صوت عوام ربنا وش شيء إنه مدة ومن الحين على قلبه أو كذا شيء قاف له سوا هيا من هذا ما كعلى شرع قبل تنكوات وحيت عي من الحين على قاف له أصل أو كل شيء سوا صوت إنه مغير عليه قال قاس تنكوات وعوام كان لي يبى أطلع لبعض أو هو هايو بدك ديجان كمركي أي ثمان إني أنا أقول كورة إن أسكري من التالية أو الصواب يرسلي أو كو أشقى شعر أي آدي وايان مريوه الآدي وايان أو أي قفو الآدي وايان أو أي قلو القي وايان أو أي قلوت مارت أي قفرت المرحوة بوكا يوبي وايان قل لي لغة مارتي سدح كون الله وايان تليه إسا مركا أدي أليس بوكا كون دي عويان على تلك الديغان مركا دولة على رتان اللي هي دولة دارس المد قدرة تندتك عن ديغان كأما متان عبدو ما عن هرط قاسل أغاد وقرب قلوك عم حاقو صاري كل غرفة ولا يقان أب كأب ولا يقان ما هو من غير قان إلا يراهدو فجبوت كيس هذا اللي بحنا وحاب بحنا ينكر يا ضيع طورا بحنا يلية ودورد وراك ينتلية مثل ما أنه وحاب بحنا ترسل حس الشيء إنه أولي يعني مع مسيرة بني عليه وحنا ضيع يا مالي سو سوق مسيرة عسارة يا رب ترسل عسارة يا رب عبد الله هذا قصلا كتب تيجي هو يا رب دشوا magaalada garnaa waxaa lagu calaamay saaray mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi iyadoo munaasabadaas inay ka soo qayb galeen masuuliyiin kala duwan wariyaha khatra wa bari ciise ayaa warkan magaalada garnaa naga soo dirtay oo sharaf lagu calaamay saaray islaam ee soo doortay oo ka mid ah beelaha deegaan magaalada garnaa ayaa maanta waxa si weyn lagu calaamay saaray hotel ka mid ah hotelada ku yaala magaalada garnaa oo sharafka lagu calaamay saaray islaamka cusub waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkar ee magaalada Qardho wadoono ee aaliga dhalinyaro xamasaar uu calaamay saaray islaamka Baash Abdurrahim ayaa u horreeyay waxa ka hadlay nabadoonada ka soo qayb galay munaasabada lagu calaamay saaray islaam Ahmed Islaam Maxamuud Islaam Maxamed waxana hadalladooda ka mid ahaa islaamka ayuu ka tirahan waanaga shay taariikhdiisa uu walaal sheekeyay أنا واسوت يعني أنا واسوت بيني يبكى وروحه بكرة بيني يا إنا لله بستان منا نعوتان من يامي إنا الله قرآن قرآن الله كيس كميرة استماع بجلان وها بيش إسلام رأس رأس وبعد سنة بيجي كشكي أربعين عام أنا بنا أنا بحكي استوى ذنبي ربعات سبع نسوا شنكيين إسلام ورسوك على مسار كاللغة على مسار أي إسلام كأسوك دورتان بيش أبدالفين أنا سيدوك لحل كاليه أنا وحكا شوق قلبي وعنه كوكوب الكركار إيه مغالا بقربه أيضا أكاها الله ينا وحي إيه يرهدين أنا أحصل على الجميع التنسي على مغالبنات المستخدمية أنا شكستها أهات على مسار كان لغة على مسار أي إسلام كعشب شوك الله كه اللي إسلام كعشب صدر تنبش عبد الرحمن شوه هم بليه يبغاني مش جريء ماش صدر بمال إسلام ما بقول كسامي كلا شبابته أهدي من بقول من علي غيره سلام على سطر على مسار كان لغة صدر كاتين لا يوجد في العالم لا يتصور ما يقول الله رحيم سيدنا ويشي يسير كمل الزمان بتوان بدانيه وعدي برسل وعدوهين الله سبحانه وتعالى ملاتي ما رفض شيء بطعيه ونبقه روحا إساقنا هلكا شاقبا قبل المناسبة دان بأرك بيش الدارة بقربها بغرموسة وعشي غي إسلام كبربارا إيه ولبا فراو حيالة بدان صار بقركو هكا الأسطان طائر صلاة إسلام كشاري وعد ورسلوا بسلامي السبب هو تبرحيم. إذا سيدي هنشاء يكون هذا
مناسبات حرب اللغة شرعيين شركة عصب وقشة قريبا تبحين تكورن تبع مقالة مقدشو أيها لبقى التال مقالة داسي وريه الله عبد الرساق آدم قسل أي الله ورك من الله فافاهم يا كتب مناسبات بلارة والرسة قريبا شركة عصب والله مقام عليه كان الضعوة وغيره قد بيكسان بيها كورن تبع يا مانت وحايا كد عليه مقالة مقدشو مناسبة داسية أيها وحافا فاهم لغة بيستي حما كتبسان شركة داسية عصب اعتقنا باور وعيادة دولي دمتاسي دولة الشيخي ضعيفة لحدثة إن عاقرتها المقالة المقدشو يديران لكل البول سيدو هو الدهبتة ومشرحي محمد داهر هو عمال الله بود شركة داسية ترنا باور وعيادة الله قدشان ليو إن قروا أيها الله إذا شخوا أي فقل الله قد عمال مقالة المقدشو والكبني صوماليا san in oo waxa qabto faahina tamarta korontada tankeena tamar waxaana uu waan ka milow oo goobna laakiin kaliin iyo yaani roshaqeyn doonta oo kan kana si gaar ah leeyahay sanbuliyo oo weyn soo jirina oo dalka miyuu si ka hawlgala badan kuwaana soo shaqeynayay muddo badan oo inay noqon sano iyo wax ka badan وعندنا رجولة نقاط من الأطباق نسبنا ويقول ريان قولنا كان جنرال وإذا أتمنى كشقيسة من جنكودا خورنا بأفريكا إيست أفريكا كشقيان إلى إيربون بيطبان والدل أي تلبسين من دينا أتمنى فكتمنى كان هذا يهو أسفا فكنا نجلين أوردين تمنى كمريبا من المحلة لكن أنا لو كان هذا وجودنا إن هذا المدينة عن فيلم بيسكا إيجاز يخوط حلوها لكن تمرو في العالة عيوه كان مهمتا تعميدا لرسو صارو وليدا المهية كان مهمتا تعميدا تعويشا لرسو صارو كان مهمتا تعميدا صورا لرسو صارو لكن عميدا كنتم يومان تفاقوا إنو دعا كشفينا يدينا إيجازكا يو حكوطا حلوها شراء وعميدا كليا هذا وقت كينا
marxuumka geeriyooda ayaa lagu magacaabi jiray maxamed sheekh cabdullaahi waxayna kooxo hubaysan ay ku dhex toogteen gudaha gaarigiisa xilli uu ka yimid goob ganacsi uu ku tiila deegaanka tabitsa kuna soo jeeday magaalada johannesburg ee dalkani koonfur afrika iyagoo afar xabadood ku dhuftay marxuumka isla goobtana ku geeriyooday kana qaatay lacag dhan 10,000 oo ran dalkani south africa una dhiganta $5,000 oo dollarka maraykanka ah kooxihii falka geystay ayaa goobta ka baxsaday waxaana daqiiqado kadib uun goobta soo gaaray ciidamada booliska deegaanka mana jira cid ay u soo qabteen falkani dilka ah daqiiqada un kadib dilkaasi ayaa sidoo kale tuulada suweeta waxaa dhaawac loogu geystay muwaadiniin soomaaliyeed kuwaas oo la saddex gaaray lagana qaatay lacago si xumna loo jirdilay goob jooga la socday muwaadinka geeriyood islamarkaana ay isku gaari saarnaayeen ayaa kalsan t v uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen mid ka mid ah dhallinyaradii dukaanka lagu dhaawacay oo kalsan la hadlay ayaa kaga warbixiyey qaabka ay wax u soo gaareen waxaana maalmihii ugu dambeeyey dalkani south africa caado ka noqday boobka iyo dhaca iyo jirdilka loo geysto soomaalida qaxootiga ku ah dalkani south africa mana jirto cid isu taagta wax ka qabashada arrimahani soo noqnoqday cabdiqani axmed tidoon kalsan t v johannesburg south africa caalamka akhyaartana baawanaysaa iyo aad kala socoteen istuudioa kalsan t v oo ku leeyahay magaalada london waa nagaynta warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah cabdiqaadir nabaara inta aan mar kale ku imaano meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.